بسم الله الله وبرده waxaa magaalada muqdisho laga daafuray shirkadda Summit Travel Agency and Logistic oo ku qaban doonta adeegyo kala duwan sida soo saarida dalku galada wadamada dibadda iyo keenista iyo dhoofinta badeecooyinka kala duwan iyada oo lagu keenayo goobtaada sida ugu dhaqsiyaha badan munaasabada xarig jarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dawladda iyo qaybaha bulshada kuwaasi oo bogaadiyay shirkadda Summit ugu horeen waxaa hadalka qaatay Mustaf Cabdi Shuaib oo ah maamulka xigeenka furdada garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho waxaan ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo daafurka iyo xariiq furka ee shirkadda diyaaradaha duulimaadyada Sami Travel Agency oo noqon doonta mid wax badan ka bedesha wax la yiraahdo isku socodka localka iyo internationalka ee waxaan u hambalyeynayaa labada dhalinyaro oo marna aan ahay waalidkood Maxamed iyo Yuusuf مرة أنا صاحب وذا شقين بدل نجاد حيسو فرصة ده يجانس كإبحيين كسو كرديين مجال المقدشو يصومالي جود أهان ما تنا لقى فور برنجي جدي كوا الحمر وحنا لا يهم بليو وحنا رجينا يا تمام صومالي يو دتك دي بدت جوجا إن كفاءة ديستان وكسو حرمان وحنا لا يهاي حفلة ده ينوف فرنتاي سود وهذا سود وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دتك كلا إيكا هلي مناسبة ده فرقة أيا دنكو ده هذا الكقاتي طبعا نجوجنا مشان حفلة فريتانكا ee Sami Travel and Logistic oo ay dhalinyaro fureen ee ka warbaahinahaana warbaahinta iyo ganacsiga marlo waxa ka dhaxay xiriir aad wanaagsan oo ah warbaahin la waxa waa ganacsiga inta badanba muqrax bannaanahay marka aad aan ugu faraxsanahay in saaxiibada Yuusuf iyo Maxamed ay xarunta cusub noo fureen oo runtii noqon doonta mid ka mid ah meelaha dhalinyarada inta badan ay ka faa'iideystaan oo fududeyn doonta safarada gudaha iyo dibadda marka waxaan leeyahay xaruntan cusub kusoo dhawaada waxa furtay dhalinyaro weliba qayb ka mid ah baaha isboorti ah marka aniga anoo baa sportii baa media ay dhinac walba matalay waxaan leeyahay aad aan ugu faraxsanahay waan soo dhaweeyneena bismillaahir rahmaanir rahiim akhyaarta sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin waxa sharaf noo ah caawin inaan ka soo qayb galo xaflada furitaanka Sami Travel Agency and Logistic waxa sharaf noo ah laba wiil oo dhalinyaro ah oo aan hubno khibradooda iyo wanaagooda iyo qiimaha ay bulshada ku dhex leeyihiin inay maanta haddana ku soo biiraan saaxadda ganacsiga businesska anoo aqaan kartidooda iyo dadnimadooda haddana madaxda furdada garoonka Aden Cadde waxa sharaf iyo qiimo noo ah in ay ku soo biiraan saaxada waa soo dhaweeyneena waxaan dhiri gelinaynaa ganacsatada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan markasta u taaganahay oo habeen iyo maalin baan rabnaa inaan dhiri gelino qof kasta oo Soomaaliya iyo wiil iyo gabar kasta oo rajaynaya inay business iyo ganacsiga ku soo biiraan waxaan u ballan qaadaynaa inaan u fududeyno wax kasta ay markasta ay nooga baahdaan haddaan nahay furdooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maadaama ay ka shaqeynayaan logistic and travel waxaan rajaynaynaa maadaama ay iyagu yihiin laba dhalinyaro ah oo saaxadda maanta ku cusub waa soo tijaabinay horena waan u aragnay waxyaalaha hore ay uga shaqeyn jireen waxaan rajaynaynaa tanna in uu Ilaahay ku ceebasturo oo Ilaahay u fududeeyo kalsoonina waa ku qabnaa waana u duceynaynaa sharaf weyn noo tahay inaan kala soo qayb galno xafladooda furitaanka ah waxaan ku soo dhaweynayaa oo markastana aan u rajaynayaa nabad dan ee dhalinyarada Soomaaliyeed hammiga ganacsiga ku jira ee halabuurka la yimid ee Sami Travel Agency dabcan magaalada Travel Agency badan waa ku yaalaan laakiin waxaan isleeyahay tani waxaan rajaynayaa uga duwanaan doonto niman dhalinyaro ah oo aan aqoon shakhsiyan u leeyahay aan la soo shaqeeyay in muddo ah aan ku tuumayo karti iyo hufnaan in ay hoggaanka u qaban doonaan إن شاء الله وحن رجينا يجونا هنا فرصة نوقف فائدة يعني برشدة الصومالية تبرشدة الصومالية نروح رجينا هنا فرصة نكف فائدة استان نمد اللي يرى دل كود وحبرتي هنا يسن حلبور لي ما دان كان عصي دل كود أنا يكوا جيان وحلبور أهمية جارة له مركو عن رجينا يعني إن شاء الله بش مش برارة جارو سنة ده بدنا وخير قبنا عكس وقيب قلنا وحن رجينا يا هذا لا دوم عنا بدنا ليه خير تيجو ريساش كهم بليه دوم بقصي بيرين دونا ما أنت عا هالكان وجونا ولكن مرنا صاحب كان meesha cusub u furnaayo Sami Travel Agency walaal horta maanta oo maalin aad u qiimo badan anoo Soomaan hadaan faad meesha insha Allah waxaan noqonaysaa meel aad u barakeysan insha Allah waxaan leeyahay saaxiibkay insha Allah dadaalkaaga halkan ka sii wad hadda kadibna Sami Travel iyo hooyaday walaalay noqonayaan faad marka calaamada ku soo dhawaada insha Allah Sami Travel Agency intaas oo kusoo dhawaada maamulaha shirkadda Sami Travel Agency and Logistic ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada Sami uu bixin doono isaga oo gacan furan ku soo dhaweeyay macaamiishiisa Ilaahay ma has kale marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa martida sharafta leh ee kala duwan ee naga soo qayb gashay xafladan furitaanka ah
aan ku daafurayno Sami Travel and Logistics. Adeegyada Sami insha Allah idin qaban doonto waxaa kamid ah in ay idin soo saarto dalku galada wadamada isla markaasna ay idin fudayso fiisooyinka kala duwan hadiihin kuwa shaqo hadiihin kuwa dalxiis iyo hadii ay yihiin kuwa waxbarasho intaba sidoo kale in idin fudayso tikidhada kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah local and international intaba adeegyada dheeraadka oo idin qaban doonto Sami waxaa kamid ah duu ee bidmo logistikiska ama badeecadaha aad uga baahan tihiin dalka banaankiisa inay idin fudayso haddii badeecad aad iibsatay ee dalka banaankiisa in aan kuugu keenno gudaha inagoo ku marsiin doono clearance-gii isla markaasna goobtaada ama gurigaaga kuugu geyn doono haddii aad u baahan tahay alaab aad u baahan tahay in lagu dalbano sidoo kaleeto adeegaas waa lagu qabanayaa alaabta waa lagu dalbayaa isla markaasna waxaa lagu marsiin doonaa clearance-gii haddii airport ka tahay iyo haddii ay dekedda tahay intaba kadibna waxaa lagu keeni doonaa goobtaada shaqo ama gurigaaga hadba halkii aad ku dalbato soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waan damaasiin tiim salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh زكريا احمد موسى تي في كشبله مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر او حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كجيران ان كبدن 4000 او كانال يبقى لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه